kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyalahay wariyalahay hadna idin ku dambeysay ninkii maxamed daaqe kalsan ka shaqeynayay ee bidaarta lahaa oo timi u soo baxeen ilaa ninku carurbo aha wiilkii ku qorxay hotel nasablot intuu soo qorxay war laga duugay maanta la siiday wuxuu yiri dadka muqdisho jooga waa murtadiin war la yaab leen oo ku sii dira wuxuu yiri naarta jahannama way iga sii hormarayaan xasbunallah wa asaga naarta inuu sii socdo waa og yahay nin madax ka ahaa madiina xilligi tabaciyiinta ayaa wadaad iska socdaa wuxuu arkay ilmihiisa oo muustu ciyaaraya ulbu la koray waa ayrshi ilmi aqalkii buu ku xareeyay ninkii madaxda wuxuu yiri ninka ilmahayga u leeyay ha la soo qabto waa loo keenay waa nin oday oo wadaad oo dhar dul faasita wuxuu yiri wariyaan basoomo ogid ilmahayga ninkii u leeyay inuu xabsiga ku qadeynayo wadaadku wuxuu yiri ninkii ilaahay looga maaro waayo ma ogtahay inuu jahannama ku qadeynayo dood badana dhex martay markii dambe wuxuu yiri maxaan kuu sameeyaa diif baa ka muuqatay wuxuu yiri inuu malaga naarta jahannamo waardiyaasha malaa'igta ah xukuma igala hadal inuu naarta igu ridib war awooddaas ma lihi buu yiri waa yahay malaa'igta jannada haysa firdowsa inay ii furaan jannada oo aan galo iigu sheeg war awooddaas ma lihi maxaan kaloo kuu sameeyaa waa yahay odotinima ay taabatay haddaad aad u albaabadaas furu karin wuxuu yidhi da'da iga yaree war waxaas ma samayn karno warniyo intaas haddaadaad samayn karin anigaad ila mid tahay maxaad ii leedahay wax sheego wax harta sheego marka waxaan odhan lahaa wiilkaas isaga yaa kala hadlay wiilkaasa u hadlay yaa isaga kala hadlay malaga jahannabahaya iyo cidda gelaysa iyo yaa kala hadlo u sheegay baan odhan lahaa waryaa niminka soo dirsido isqarxi dhahayaa u sheegay warhaadi ma ayaga uu jannada ka jeclaan badan yahay warhaadi odayaashiinaan jannada cadaab ilaahay baa qofkasana camalkiisa ilaahay buu la hortagaya ciddii faragashata waxay cilmi u lahayna ayaa ka shalaayi doona ee warkayga dhegaysa dhegaysa mayno adigoo inta kooxan baa dhegaysa doontiine bismillaahi raxmaani raxiim ma irgitiiriyee meelaha ka ogaaday kan war warkayga dhex gelina madaxweyne soomaaliya wuxuu u yeeray madaxweyneyaashii iyo yiriiska ahaayee galmudug waxaan kala jeedaa madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi wax kastoo isku haysa anaa xalinaye isku hor imaada si goon gooni ula kulmay kulan weyn uu qabanayaa baa la yidhi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha inuu heshiisiinaya nimankaas yaryar kii heshiiska diidana uu dhihi doona meesha bannay xilmi rabtidi madaxweyneyaasha geedlaan iyo madaxweynahoodiina weli waa joogaan madaxtooyada wax go'aanna weli kama soo bixin oo adeel madaxweynihii yaraa sheekh shaakirna miyuu ka maqnaa meesha warheedhaha arayla odhinga ragsana ragannimo dhaaf waaye waxuu yidhi wixii waxba kama jiraan doorashana maahan waxaanna samaynaynaa asambaleeyo dadkan asambaleeyo ka dhigaynaa hawi war adeelo asambaleeyuhu muxuu ahaa sanka saliidha laga subeen warheedhaha warfaafinti aan waridi kaga wadaa guddigii warfaafinta ee baarlamaanka war bay soo saareen waxayna yidhaahdeen xeerkii saxaafadda dib baa loogu noqonayaa qodobo badanna waa laga bedelayaa marka waxaan la yaabanahay xeerkan maalin walba qodob laga bedelayo ujeedka laga damacsan yahay matalayaashii ciidamada bedel badanaa iyagu waryaa heera la bedelay hobad dheegda war halaalay baa meelahan ku dareernay war halaalay baan jarna war beentay nin leh waxaan maqlay shabaabkii weeraray hotel nasablot laba saaxiibnimo yimaadeen baa layaayo gurmas ka dhigayo war beentay nin leh dadka qaar waxay leeyihiin dadweynaha degdegta taliyayaasha xilka looga qaaday inay xaqaaqii inaan la ogaan bay sabab u noqon kartaa bay leeyihiin dadka qaarkood sidii wax u dhaceen inaan la ogaan iyo ciddii ka dambaysay ayay keeni kartaabaa dadka qaar leeyihin beentay nin leh waraadeer waxaas ceebtiin maaha waa caadadiin warheedhe odayaal beentay nin lehe tan iyo qarxii soobe ilaa qarxii naasahablood wixii dhacay inaan la ogaanin ayaa laga shaqeeyey sababta ciddii fududaysay iyo ciddii ka dambaysay midna lama sheegin oo waa baaraynaa ku soo gabagabooda beentay nin leh horaa loo yidhi shaki ma leh laba shabaab inay wada shaqeeyaan beentay nin leh dumarkaa yidhaa inaa dumar la joogi jirtana carabkaaga way maagan kartaniyo warnimiyow anii warsiinhay ana beentay naaga leeha gobolka lilei boos aase boos aasi warsiinka haaya todoba berada kadiyo mashagayna laari ganacsatadiina maayadeen carabtu imaaraadka a shirkadil ku wareejiyen di meeli fadhiida war baaquligala lawlee maakula degaano areen kinga sii daran geega binaan baheen anti dadweynahaydhon binnaankaan isku kooyeen may arenka saasanahe banaanbajokiisinkoradaasan aha baawe daani mahayo mid aada qaataa mid laalush qaataa oo imaaraadka ka yimid wallaahi aan doonaynin oo billaahi aan doonaynin baawe ma kula tahay saasa aran widaayey saasa aran war cabdiramaan cabdishakuur oo ka mid ah musharixiinta la tartamay farmaajo wuxuu yidhi qadar jamaale ay taageertaa hadda ka hor baa markii sheekh shariif madaxweynaha noqdaana oon wasiirka ahaa ayaan u tagnau yidhi qadar waxay yidhahen hadda jamaadihii waa ka baxdeen jamaadaha waxsiinaynaa mana ay taageerayno xisbi islaam iyo shabaab iyo jinniba
u wareegnay yiraahda markaa dowlad noqoteen war amisom godkooda biyo ugu galay qorshabeelaha hoose ayay dad reer buuraha ay ku duqayeen sidaas la yiri dadka meedadkoodana waa la soo wadaay oo frinjeer ayaa loo diyaariyay hada barri dadka lagu laayay dadka way toobabareen qoraadan waadiga amisom ma dalay maxaa ka galay suralka ka dhicraabe isku mashquul adiga kaloomaysato dooma wata oo laga shakiyay baa lagu xiray barbaraadan markaa adeer doorashada yadiina meel xasaasiya oo lama taabtaan ay maray wareeda war ma haysan odiyalo jabaan arin mucjisa ba ka dhacday nin baa wuxuu furtay suuq la isku dilo oo qofkii rabay inuu isdilo suuqaas buu ka adeeganaya marka hore macluumaad baa lagu qorayay iyo wuxuu isku dilay iyo dhibaatooyinka keentay lacag baa laga qaadaya kadibna ninkaas shacab oo madax ku dhufanaya labadii bilood la soo dhaafay 9 qof buu dilay lacag badan uu ka qaatay waraadeel heede suuqaas oo kala anaguna aan ficil haye ganacsatana maal gelis miyaysan joogin qofkii dil raba haba la dilay annaga dad aan dil rabina maalin kasta la baabiiya war adeero idinka qolo suuqdii furatay iska cilu waaye maxaan la leedin war adeero anaga lacag bixin baa jalo jalo loo dilaa tafaaqna waa la diiday oo kala wada odayaalo meeshaan yana madaxa faas kala dhixin wariya jamliin yaani lan gadaa deegi jiray dad jamliin lan gadaa wiliga imid deegay wariya oo kala ka wariya wariya waa nyaanyo dad wariya jamliin lan gadaa wariya nyaanyo wariya dad jamliin lan gadaa nyaanyo wariya